ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhawaan ansixiyay baarlamaanka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa maanta kula kulmay magaalada muqdisho wafdi ka socday qaramada midoobay oo ka koobnaa 7 xubnood isla markaana ay hoggaaminaysaa kaaliyaha xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan caruurta lagu askareeyo goobaha ay dagaalada ka jiraan haweeneyda lagu magacaabo Mrs. Radhika Komarasawami Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdullaahi Maxamed iyo wafdiga ayaa wada hadalkii ay yeesheen waxa ay isla soo qaadeen sidii caruurta loo daryeeli lahaa loogana ilaalin lahaa in loo adeegsado dagaalada ka soconaya dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa wafdiga uu la kulmay u sheegay in dowladdiisu ay xurmeynayso isla markaana ay dhowri doonto shuruucda qaramada midoobay ee ku aadan xuquuqda caruurta, wuxuuna wafdiga u sheegay in uu sameyn doono xafiis u gaara arrimaha xuquuqda aadanaha iyo caruurta kaasoo si toosa u hoos imaan doona xafiiskiisa. Mastarisa Radhika ayaa ugu horreyn Ra'iisul Wasaaraha uga mahad celisay soo dhaweynta diiran ee uu sameeyey, waxayna sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay kulanka ay la yeelatay iyo wadahadalladii xiisaha lahaa ee dhex maray. Kulankaasi kadib wuxuu Ra'iisul Wasaaruhu booqday xafiiska hay'adda dowladda iyo saadaasha hawada ee garoonka Muqdisho, halkaasoo uu kula kulmay maareeyaha guud ee hay'adda dowladda iyo saadaasha hawada duuliye sare Maxamuud Sheekh Cali Dable Beelood, wuxuuna halkaasi warbixin kooban kaga dhageystay maareeyaha uu la kulmay. Kulamadaasi waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha mudane Suudi Saciid Suudi, agaasimaha warfaafinta ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha mudane Cabdixaaji Goobdoon, iyo saraakiil ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.